taliyaha ciidamada madaxtooyada degmada qaruuraha ee maamulka Puntland Cabdifatax Warsame Hiraad ayaa sheegay in ciidamada ay wadaan dhankooda iska diiwaangelinta dhanka arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya maamulkaasi Puntland, isla markaana ah doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qaybgalayaan isdiiwaangeliyeyaasha. Waxa uu sheegay in ay ciidamadu shaqo ku lahayn urur siyaasadeed iyo wax la mid ah kana mid yihiin shacabka, laakiinse waxa uu sheegay inay yihiin dad ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan maamulkaasi Puntland, isagoona sheegay in codkooda ay wax ku dooranayaan, shaqsiguna uu og yahay in wax walba ay yihiin isdiiwaangelin. Ciidamada ayuu sheegay inaysan wax dhibaah wadin ayna sugayaan doorashooyinka ammaankooda looguna talagalay inay ka dhacaan maamulkaasi Puntland. Cundu ka mid ah ciidamada ciidanka madaxtooyada gobol Karkaar ayaa halkan iska diiwaangelinaya. Saa ogtihiin ba ciidamadu kuma jiraan xisbiyada, kana mid maahan, laakiin waa muwaadin sharciguna u ogolaaday inuu isdiiwaangesho waqtigeedana doorashada uu codeeyo muwaadinkii dalka iyo dadka wax u qaban karana uu codkiisa ku soo saaro mid ah. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa dhammaan bulshada meel kasta ay ku nooshahay, haba yaraatee ciidanku inuusan wax xisbiya shaqo ku lahayn, muwaadin uu yahay, xisbi walbana ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa uu ka shaqeynayo. Dhammaan ciidamada madaxtooyada iyo kuwa booliiska waxay ka shaqeynayaan degmada Qardho oo nasiib u heshay degmooyinkii nidaamka xisbiyada laga hirgasho. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.